بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن كل سلوا هذا بنت عياره كلسن تي في. aan kubelawno kooxda kubada cagta ee RB Leipzig ayaa cadeysay in uu dhawayahay jalsi inuu ku biiro ciyaaranka weerarka uga ciyaaray kooxda kubada cagta ee RB Leipzig iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Christopher Nkunga ciyaarankan oo 24 jir ayaa maalmihii ugu dambeeyay la xirnaayay inuu ku biiro garoonka Stamford Bridge kooxda ka dhisan Anthony Lomelin ayaa ku heshiiyay xagga dambe ayuu ku biiri doonaa dhanka kale macallinka cusub ee kooxda kubada cagta ee Chelsea ayaa waxa uu markaasi muujinayaa in uu baahan yahay Christian Pulisic inuu sii joogo ciyaarankan 24 jirka xulka qaranka ee wadanka Mareykanka ayaa ku kalsoon inuu ka tago garoonka kooxda kubada cagta ee Chelsea ee ku ciyaartay Stamford Bridge dhanka kale ciyaarenka kooxda kubada cagta ee Manchester City ee xulka qaranka ee wadanka Norway Eden Haaland ayaa sheegay koor intuusan ku biirin kooxda kubada cagta ee Manchester City waxaa la soo xiriiray kooxda kubada cagta ee Liverpool iyo sidoo kale kooxda Manchester United laakiin ugu dambeyntii Pep Guardiola ayaa ku qanciyay dhanka kale ciyaarenka xulka qaranka ee wadanka Brazil weerarka ku ciyaara kooxda kubada cagta Arsenal Gabriel Jesus ayaa sheegay in Pep Guardiola uusan ku dareemin farxad intuu joogay garoonka kooxda kubada cagta ee Manchester City macallinka kooxda kubada cagta Arsenal ayuu bogaadiyay Mikel Arteta waxaana sheegay inuu yahay macallin waqti wanaagsan markaan uu la sii joogi doono madaxa isboortiga ee kooxda kubada cagta ee Paris Saint-Germain Lucas Campos ayaa sheegay in Neymar iyo Mbappe labadooda heshiiska loo dheereey doono 23 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska iyo ciyaaranka weerarka ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Brazil Neymar oo 30 jir ah ayaa labadooda waxay doonayaan heshiiskooda inay dheereeyaan kooxda kubada cagta ee Juventus ayaa haysanaysa xiddiga xulka qaranka ee wadanka Portugiiska iyo kooxda kubada cagta ee Manchester United daafaca midig ugu ciyaara ee Diego Tolet xiddigan 23 jirka ayaa kooxda kubada cagta ee Manchester United aan boos joogta kaysa dhanka kale kooxda kubada cagta ee Juventus ayaa wada xaajood waxay kula jirtaa kooxda kubada cagta ee Barcelona waxay u baahan tahay ciyaaranka xulka qaranka ee wadanka Spain Barcelona oo ciyaara 30 jirka ah ciyaaranka Jordi Alba ciyaarankan bisha January ayaa laga yaabaa kooxda kubada cagta ee Juventus inuu ku soo beero Barcelona ayaa dhamaan ciyaartoyda markaasi da'dooda ay ka weyn tahay 30 jirka ay ka dareysaa garoonka kooxda kubada cagta ee Barcelona waxaana ka mid ah ciyaartoyda garoonka kooxda kubada cagta ee Barcelona xagga dambe ka digi doona Sergio Busquets dhanka kale macallinka kooxda kubada cagta ee Tottenham Anthony Conte ayaa u baahan kooxda kubada cagta ee Leicester ciyaaranka khadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska James Merson ciyaarankan kooxda dhowr ee Arsenal kamid ayaa la xirinayaa laakiin Tottenham waa ay doonaysa kooxda kubada cagta ee Wolves ciyaaranka khadka dhexe ugu ciyaara xulka qaranka ee wadanka Portugiiska way ka diideen kooxda weyn oo markaas ay dalab gelayeen kooxda kubada cagta ee Manchester United iyo Liverpool ayaa dalab xoogan u soo diray ciyaaranka kan ugu dambeeyay kooxda kubada cagta ee Wolves ayaa gabi ahaan diiday ciyaarankan inuu ka tago garoonka kooxda kubada cagta ee Wolves kooxda kubada cagta ee Real Madrid ayaa ciyaaranka daafac ugu ciyaara kooxdaasi xulka qaranka ee wadanka Brazil Inter Militao doonaysa heshiiskiisa inay markaasi u kordhiso 24 jirkan heshiiska kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa la gaarsiin doonaa 2028-ka ugu dambeyntii kulamo kala duwan ayaa horyaalada laga ciyaarayaa horyaalka Ingiriiska hadii aan ku horeynayna kooxda kubada cagta Arsenal ayaa Tottenham la ciyaar doonto kooxda kubada cagta AFC Bournemouthna Brentford ayaa kulan la ciyaari doonta Crystal Palace Chelsea ayaa soo dhaweey doonta Fulhamna kooxda kubada cagta Newcastle Liverpool kooxda kubada cagta Brighton Southampton iyo Everton ayaa kulan ciyaari doona West Hamna kooxda kubada cagta Wolves ayaa ugu dambeyn la ciyaari doonta horyaalka wadanka Spain kooxda kubada cagta Cadiz iyo Villarreal ayaa wada ciyaari doona Katebna kooxda kubada cagta Real Madrid ayaa kulan marti qaadi doonta Valencia kooxda kubada cagta Atletico Madrid halka Real Mallorca Barcelona ay la ciyaari doonto Zirada wadanka Talyaaniga kooxda kubada cagta Napoli Torino ayaa kulan wajihi doonta Inter Milan Roma ayaa kulan la ciyaari doonta Empoli ayaa Milan ku soo dhaweey doonta garoonkeeda gudaantaas ku soo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV nabadgelyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed